Somana Center oo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa ayaa xalay qiimo dhimis aad u ballaaran oo sameeyay macaamiishiisa, isagoo sidoo kalena soo bandhigay alaab cusub oo ugu talagalayan dharka ciidda. Somana Center waxaa loogu iibiyaa dharka ragga oo qaliyaata. Cabdicaziz Somana oo u sheegay macaamiishiisa qiimo dhimista uu sameeyay ayaa alaabta cusub oo ugu talagalayna waa kan. Dabcan warada waxaa loogu iibiyaa qaliyaata dharka ragga iyo barafunadooda iyo alaabteeshkooda ragga oo qaliyaata. Cabdicaziz, bisha barakeysan ee Rabadaan maxaad kastamarkaaga ugu talagashay iyo diskoon ahaan iyo qiimo jabin hadda noqota bisha barakeysan ee Rabadaan iyo ciidaha inagu safooda leh? Kastamarka waxaan ugu talagalnay safarkii cusbaa iyaduna samayn doono qiimo dhimis iyo soo dhaweyn aad u qiimo sareysa. Dhanka kalena macaamiisha ayaa si aada uga iibsanaysay alaabta Somana Center. Macaamiisha Somana Center oo ka hadlaya habka loogu adeegayo alaabta ka iibsanayaana waa kuwan. Shay garan karaan xiranahay oo runtii qanciyay iyo kabahan oo ah dhisaynadan aad u xidho oo aan badanaaba meeshan imaado aan ka iibsada ayaan u iminaan ka qaato. Taariikh intee le'eg baad ka iibsanaysay meherada kastamarkeeda aad ahay? Ilaa 3 sano baasan ka iibsanay. Sax, waan gartay. Dawayhe maadaama ciidina soo dhowdahay aad ka mid tahay dadkii macaamiisha ahaa Soomane, maxaad odhan lahayd ummadda kale ee ku sugan magaalada Hargeysa inay Soomane dheer tahay ee meheradaha kale amaba kastamarkeeda ku soo jiidata dadka macaamiisha? Runtii waxyaala badan baa laga bedelay. Saad u aragtay imika dhisaynkan alaabta cusub ee la keenay. Kaalay oo eegan odhan lahaayeen la eegan. Waliba inta kula facaayo raggaadi maadaama meherada raggii khaliyaadka tahay. Magacayga horta waa waxaa la akhbaray Jirxeer Cabdillaah. Waxaan ahay kastamarka ku xiran Soomaale meeradana meerad aad iyo aad u faafa oo macaamiisheeda ka mid ah. Meeradu wax si fiican baa leedahay oo dhar tayadana la keena. Adiga caawahan maxaad iibsanaysay madharkii ciidka ama waa caruurta waad xiibinaysay mise? Horta weli caruurta maan gaarnaa naftayda waxay iibsanayaan. Wallaahi dhar aad iyo aad u fiican ka meeshaan ka qaateen. Asma Maxamed Abakoor, Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.